Assalamu alaykum saaxiibayaal dhamaantiinba qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah madaxweynayaasha Jubaland iyo Hirshabeelle oo u ololeynaya in wax ka badal lagu sameeyo heshiiskii doorashooyinka hal magaalana lagu soo koobo goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka Ra'iisul Wasaaraha waddanka Israa'iil oo xilka laga xayuubiyay iyo baarlamaanka oo mid cusub horay ka dhaariyay Madaxweyne Lafgareen oo sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabanayso doorashada labada aqal ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo dil toogasho ku xukumay 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii Rabbiga weynayno ogolaadee DR Group saaxiibayaal aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Hirshabeelle ayaa xilligani bilaabay olole la xiriiray in wax ka badal lagu sameeyo heshiiskii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho isla markaana ay dib uga wada fariistaan madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada madaxweynayaasha Jubaland iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo wada hadal dheer ka yeeshay arrintani ayaa isku afgartay in ay bilaabaan olole ay ku qancinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada in heshiiskaasi laga saaro qodob caqabad ku ah xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo dooranayo deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa doonaya in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo koobo min hal degmo isla markaana laga gudbo qorshiyaha inay ka dhacdo min laba degmo maamul goboleed kasta waxaana taasi ku riixaya labadani maamul in aysan markaasi si xoro u maamuli karin doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Baladweyn iyo Garbahare oo ka kala tirsan labadaasi maamul qodobkani waa mid ka kaliya sida gaarka u saameynaya Jubaland iyo Hirshabeelle maadaama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uusan tagi karin magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaanka labaad ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Hirshabeelle marka laga soo tago caasimadda Jowhar maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya bulshada gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulkaasi madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa isaguna u muuqda mid aan wali ku qanacsanayn qaabka doorasho xalaal ah loogu qabanayo magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo iyadoo halkaasi ay joogaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana loo ogoleyn kuwa maamulka Jubaland inkastoo Axmed Madoobe uu heshiiskii ugu dambeeyay 27-kii May ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu ogolaaday qaabka loo xaliyay arrinta gobolka Gedo haddana walaaca ayaa ku sii siyaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dawladda oo horay u joogay deegaanada kale ee gobolka Gedo lagu soo daadgureeyay magaalada Garbahare iyo halka ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada madaxweyne Axmed Madoobe ayaana loo soo jeediyay fikrada dhowr ah oo la xiriira doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo wixii ka dambeeyay heshiiskii uu magaalada Muqdisho kula gaaray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kuwaasi oo dhammaantood loogu sheegay in aan la isku hallayn karin isla markaana aan mid xor iyo xalaal lagu tilmaami karin doorashada 16 kursi ee ka dhacaysa magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo waxaa sidoo kale xusid mudan in Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay soo hadal qaadeen arrintani intii uu socday shirkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay ku galayeen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada kaasi oo heshiiska ma dambeysa looga gaaray markii dambe arrimaha doorashooyinka ee 2021 laakiinse soo jeedinta ay xilligaasi keeneen Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ee la xiriiray in doorashooyinka lagu soo koobo min hal degmo waa laga cod badiyay taasi oo keentay in aan laga leexleexan heshiiskii 17-kii September 2020 ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran dhinaca kale dawladda Soomaaliya waxay waday wixii ka dambeeyay heshiiskii magaalada Muqdisho ee 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May dadaal ay ku doonayso in bulshada gobolka Hiiraan ay ugu qanciso in halkaasi la geeyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe laakiinse waa ay ku gacan sayreen
iyagoo sheegay in aysan u aqoonsanayn madaxweyne sax ah Cali Guudlaawe waana sababta xilligani ku riixday madaxweynaha maamulkaasi inuu bilaabo olole ay dib isugu soo hor fariisanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si looga beddelo qodobkaasi heshiiskii doorashooyinka ololaha ay wadaan labadani madaxweyne ee maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland waxa uu yahay in haatan la sii gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya oo iyadu ka dhacaysa caasimadaha isla markaana inta lagu guda jiro ay madaxda maamul goboleedyadu kulan isugu tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose si ay uga wada hadlaan caqabadani hortaagan labada maamul ee ku aadan in aysan si xor ah u maamuli karin doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Baladweyn iyo Garbahare laakiin marka aynu dhinaca kale ka eegno ololaha ay wadaan labadani maamul goboleed waxa uu wajihi karaa caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhinacyo badan taasi oo hadafka A.Madoobe Madoobay iyo Cali Guudlaawe ka dhigi karta halbacaad lagu leesay caqabadaha imaan doona ee la saadaalin karo waxaa ka mid ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si adag uga soo horjeesan doono in doorashada 16 kursi laga raro magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo isla markaana dib loogu celiyo magaalada Kismaayo waa sidoo kale la rumaysan yahay in arrintani ay gaashaanka ku dhifan doonaan xubnaha beesha caalamka oo si weyn u soo dhaweeyay heshiiskii ugu dambeeyay 27-kii May lagu gaaray magaalada Muqdisho kuwaasi oo amar ku bixiyay ama dowladda kula taliyay in si dhaqsile loo fuliyo dhinaca kale hoggaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamku waxay ka midaysan yihiin inaan wax ka beddel lagu samayn haba yaraadee heshiiskii 17-kii September 2020 ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda wadatashiga qaran kaasi oo xitaa ay aaminsan yihiin in la fuliyo midowga murashaxiinta mucaaridka waxaana ololaha haatan bilowday ee A.Madoobe Madoobay iyo Cali Guudlaawe oo u muuqda mid aan hana qaadi doonin inkastoo ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay lagana yaabo inay soo jiitaan qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay qayb ka noqdaan ololaha ay xilligani wadaan arrintani wararka qaar ayaa sheegayeen sidoo kale ay qayb ka tahay dib u dhacan bilowga ee haatan ku yimid fulinta heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kaasi uu dhigayay in muddo 6 cishaa lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyadoo haatan laga gudbay 3 meelood meel un ka mid ah waqtigii loo qabtay doorashooyinka in lagu soo gabagabeeyo ayaysan ilaa iyo haatan muuqan wax muuqda oo u qabsoomay xukuumadda waa tahay saaxiibayaal imikana aynu eegno xaalka yahuudda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisa waayay 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil baarlamaanka ayaana codka aqlabiyadda ku taageeray isbahaysiga cusub ee ay soo dhiseen mucaaridka Naftali Bennett oo ah nin ka tirsan garab ka midig isla markaana ah nin ay wadaniyadu madax martay ayaa loo dhaariyay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ee ay xisbiyada mucaaridku samaysteen kaasi oo ujeedadiisu ahayd in daaqada looga saaro xukunkii 12-ka sano ahaa ee Netanyahu sida ku cad heshiiska awood qaybsiga Naftali Bennett oo ah ninka diinta iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay ayaa muddo 2 sano xilka ra'iisul wasaaraha hayn doona waxaana kadib kala wareegi doona hoggaamiyaha xisbiga dhexe Yair Laibet oo markaasi kursiga tagi doona markii ay baarlamaanku u codeynayeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyay Naftali Bennett oo muddo 2 sano kursiga joogi doona kadib dhaarintiisa ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub iyadoo laga wada hadlay xaaladaha Israa'iil Naftali oo hadal u jeedinayay golihiisa wasiirada ayaa sheegay in shaqo culus ay hortaalo isla markaana ay tahay in Israa'iil ay horay u socoto maalmo cusub ayaan bilaabaynaa waana kuwa adag haddii aan niraahno kama aanan badbaadin dowladnimo ayaa inaga dambaysa
hadda dhamaan shacabka Israa'iil waa in eegayaan waana in aan fulina wixii aan ballan qaadnay annagu wada jirna ayaan talaabo qaadayna ayuu tilmaamay raisul wasaaraha cusub ee loo dhaariyay awoodda Israa'iil waxa uu sheegay inay kaashan doonaan isla markaana ay qaadanayaan mas'uuliyadda in ay boqsiyaan wixii soo gaaray shacabka Israa'iil intii uu talada hayay raisul wasaare Benjamin Netanyahu Ron Akatis waa xubin ka tirsan baarlamaanka cusub ee Israa'iil gaar ahaan xisbiga dhexe uu hoggaaminayo Yesh Alit oo ah xisbiga ugu weyn isbahaysiga waxa uu rumaysan yahay in talaabadani ay bilow cusub u tahay Israa'iisha mustaqbalka waxa uu sheegay inuu mahadnaqayo in ay tahay waqti isbeddel cusub oo ka urta Israa'iil waxana uu sheegay inay dhisi doonaan dawlad lagu kalsoon yahay oo shacabka u adeegta Benjamin Netanyahu oo xilka soo hayay 12 sano ayaa sheegay in maadaama isaga iyo taageerayaashiisu ay ku sii jeedaan in ay mucaarad noqdaan in aysan isdhiibi doonin ilaa ay ridaan dawladda uu ku tilmaamay mid halis ku ah Israa'iil waa uu sidoo kale ammaanay taageerayaasha xisbigiisa isla markaana waxa uu qaadacay dawladda isbahaysiga cusub ee ay codka siiyeen baarlamaanka isagoo la hadlaya warbaahinta waxa uu yiri waxaan halkani u taaganahay anigoo ah wakiilka ay shacabku doorteen isla markaana ay ugu codeeyeen 1 million oo Israa'iiliyiin ee xisbiga Likud oo aan aniga hoggaaminayo iyo weliba 1 million oo kale oo uu codeeyay xisbiyada midigta inuusan ka tanaasuli doonin wixii ay u doorteen shacabka Israa'iil isla markaana uu ka hortagayo kuwa doonaya inay dumiyaan waddankooda Sarbeenet raisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha September 2023 sida uu dhigayo heshiiska isbahaysiga cusub Netanyahu oo ah siyaasi ruucadaaya ayaa hoggaamin doona xisbigiisa garabka midig ee Likud waxa uuna noqonayaa hoggaamiyaha mucaaradka iminka Benjamin Netanyahu ayaa xilka raisul wasaaraha soo hayay 5 muddo xileed waxaana markii ugu horeysay uu xilka qabtay 1996 ilaa 1999 halka laga soo bilaabo 2009 ilaa 2021 uu xilkaasi hayay bishii Abriil 2019 ayuu doorasho ku qaaday balse waxa uu ku guuldareystay inuu helo taageero ku filan oo uu ku soo dhiso dawlad cusub waxaana taasi xigay 2 doorasho oo ka dambeysay midaasi dhanka kale marka la isbarbar dhigayo Naftali Bennett iyo Benjamin Netanyahu lana eegayo qadiyadda muslimiinta falastiiniyiinta ee yahuuddu ay gardarrada ku haysato waxaa la tilmaamayaa in ninka iminka la wareegay jagada raisul wasaaraha cusub ee Israa'iil inuu yahay mid markaasi ka sii cunsurisan raisul wasaarihii hore ee yahuudda Netanyahu marka loo eego in qadiyadda la xiriidha ku adkaanshiyaha diinta iyo dhinaca wadaniyadda waa hagaag saaxiibayaal madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed Lafgareen ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen hawlaha doorashooyinka xildhibaanada 2 aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya isla markaana lagu soo dooranayo deegaanada maamulka koonfur galbeed madaxweyne Lafgareen ayaa hoosta ka xariiqay in imika ay si toos ah u bilaabi doonaan doorashada 2 aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya midda ka dhacaysa deegaanada koonfur galbeed isagoo sheegay inay adkeeyeen dhinacyada amniga iyo hawlaha kale ee lagama maarmaanka u ah doorashadaasi Lafgareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga 2 goobood ee ay ka dhacayaan doorashooyinka 2 aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kala ah magaalooyinka Baydhabo iyo Braawe madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in dalka doorasho uu galo dhankoodana ay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay sida uu hadalka u dhigay hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed Lafgareen ayaa ku su'aalaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka bilowdaan howlaha doorashooyinka iyadoo la fulinayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 27-kii bishii May ee aynu ka soo gudubnay
madaxweynaha koonfur galbeed waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda madaxweyne farmaajo si qaasa kuwa ugu sii daacadsan iyadoo la filayo in xildhibaanada ka imaanaya koonfur galbeed ay noqon doonaan kuwa u junjeera dhinaca madaxtooyada kana shaqaynaya soo laabashada madaxweyne farmaajo madaxweynaha koonfur galbeed waa madaxweynihii ugu horreeyay ee sheegay inay gudagalayaan doorashooyinka dalka ee iyo sidii loo soo xili lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda kuwa ka soo galaya deegaanada koonfur galbeed madaxweyne Lafgareen waxa uu sheegay in waxa ugu adag ee koonfur galbeed ay wajihi doonto ay yihiin dhinaca amniga isagoo geesta kale raaciyay inay si weyn uga taxadareen arrinkaasi lana diyaariyay ciidamo qaas ah oo sugi doona amniga doorashooyinka ka dhacaya labadaasi magaalo ee Baydhabo iyo Braawe waa hagaaga ee Puntland hadii aynu eegnaa magaalada Gaalkacye ee xarunta gobolka Midowga waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa 18 qof oo dhamaantood ahaa rag dambiye culus lagu helay isla markaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka mudo ku dhawaaqday 17 kamida ragani waxaa lagu xukumay dil toogasho halka qofka 18aad la tilmaamay in xabsi daa inay ku xukuntay maxkamadda ragga xukunka lagu riday waxaa lagu soo weereeyay inay dad gaaraya ilaa 300 qof oo ay ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kale oo kamida deegaanada maamulka Puntland intii ay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab iyaga oo u badnaa shabakada isku xiran oo ka qaraabi jiray deegaanada maamulkaasi dadka lagu soo eedeeyay inay laayeen ayaa waxay isku jiraan xubno ka mid ah dawladda iyo shacab raggan la xukumay ayaana ka hawlgalayay Puntland muddo dhan 13 sanadood ragga xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab isla markaana ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraaxyada laga geysto gudaha deegaanada maamulka Puntland maxkamadda ciidamada qaraabka sida ee gobolka Midowga ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay in raggani ay isku jiraan qaybaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab badankoodna ay ka soo jeedaan deegaanka magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Midowga ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay ay marji gelinaysay dilal iyo qaraaxyo kuwaasi oo u badnaa dhinaca waqooyi ay xukunto Puntland maadaama dhinaca koonfureed ay hoos tagto galmudug xukunka lagu riday 18 qof ayaa noqonaya tiradii ugu badnayd ee dil toogasho lagu xukumo mar qura taariikhda maamul goboleedka Puntland xarakada muqaawamada islaamiga ee xamaas ayaa si carale uga jawaabtay qoraal ka soo baxay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan kongreeska Mareykanka kadib markii kooxdaasi ay la meel dhigtay Mareykanka Israa'iil iyo Taalibaan oo ay sheegtay inay tahay in dhammaantood lagu sameeyo baaritaano la xiriira dambiyo dagaal Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitter-keeda waxa ay ku tiri waa inaan si isku mid ah ula xisaabtanaa cadaaladna u helnaa dhibanayaasha dambiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada waxaana ay sheegtay in la arkay waxyaabo lagu tilmaami karo dambiyo dagaal oo ay geysteen Xamaas Mareykanka Israa'iil iyo Taalibaan ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aan la aqbali karin waxaana ay sheegeen in Ilhaan Cumar ay isla meel dhigtay dhibanayaashii iyo kuwii wax dilayay ee dilaaga ahaa waxay isla meel dhigtay dhibanaha iyo dilaaga markii ay isku si ula dhaqantay wax iska caabinta shacabka Falastiin dembiyada dagaal ee Israa'iil ee Falastiiniyiinta iyo gardarrada Mareykanka ee Afghanistan waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yiri afayeenka ururka Xamaas ee Daanta Galbeed balse naymaan afayeenka Xamaas ayaa ku amaanay Ilhaan Cumar taageeradeeda ku aadan cadaaladda iyo xuquuqda dadka la caburiyay si gaar ahna xuquuqda dadka reer Falastiin si kastaba waxaan la aqbali karinaa inay samayso isbarbardhig cadaalad darro oo ka hor imaanaya xeerarka cadaaladda ee aasaasiga ah iyo xeerarka caalamiga ah ayuu yiri afayeenka kooxda Xamaas basaam ayaa ugu baaqay Ilhaan iyo dhammaan kuwa difaaca xuquuqda dadka Falastiin inay qeexitaan saxa oo ku habboon u adeegsadaan dadka dulman ee reer Falastiin Ilhaan ayaa sidoo kale horay ula kulantay dhaleecayn xoogan oo kaga timid xildhibaanada Yahuudda ee Kongreeska Mareykanka oo ku weedeeyay inay Mareykanka iyo Israa'iil meel dhigtay ururo adigixiso wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabaday.